su'aashaan isweydiinaya waxay tahay shaqa abuurka ma waxaa loo samaynayaa bulshada inta guulaysatay ee madaxweynuhu odaga u yahay. Mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay xeerka dekedaha Soomaaliland, kaasi oo maalmihii u dambeeyay horyaalay mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland. Xildhibaanada doodan ee ka qayb qaadanaya ayaa dhammaantood ku kala aragtay duwanaa doodaasi xeerka dekedaha, waxaana isku mid ah hoos ugu xariiqeen in ay mudnayn in la soo horreysiyo xeerka dekedaha maadaama uu dhawaan la saxay xeerka aagga cashuuraha xorta. Waxaana ka mid ahaa xildhibaanada dooda ka qayb qaadanaya hadalladoodii. Waxaan codsanayaa in guddi laga magacaabo golaha soo tira kooban shaqaalaha dekedda ay maamusho DP World si loo hubiyo in dekedda berbera tahay dekedd muujinaysa Soomaaliland la wada leeyahay. Waxaan ogahay in shaqada dekedda berbera loo kala dhaxlo sida daaraha oo lagu qaybiyo hantida uu marxuumku shaqaalaha geeriyooday ka tegey. Waxaan u arkaa sidii ay guddigu soo jeedinta guddiga dhaqaalaha inuu sax yahay oo ah xeerka dekedaha Soomaaliland. Hawlaha dekeddu xul saaratay waxaa ka mid ah dhisidda gacan ku haynta iyo dayactirka infrastructure-ka dekedda, oo ay ka mid yihiin raasiga halka la yidhaha breakwater-ka, sea walls-ka, navigation channels-ka maraakiibta soo marayso, halka maraakiibta ku xidhanayso jeetiga, waxaas oo dhan. Kumana cadda xeerka qaabkii mas-uuliyaddaasi u fulayso. Waxaan soo eegay Port Authority Act dalal kale leeyihiin, marka waxaas oo dhan shan jawaab baa la raaciyaa. Dredging ayaa yeelanaya, maraakiibtu iskama soo gashay dibadda, channels bay ku soo gashaa, channel la qoday. Channelkaas survey baa laga qaadaa, halkan waxa ku taala survey la iskama qaadi karo. Yacni waxaad moodaabaa in iyagu awood cid kala siinayaan u leeyahay dad kale iska soo geli kara. Hydrological survey-ga cidda qaadaysa, dredging-ka cidda u xil saaran, waxaa dhacdaa halkan way ku xusantay, kelmad baa ku xusan, coastal erosion. Oo marka waxaas oo dhan la sameeyey waxa isbedela maayadii, marka dekedda intaa ku dhow ayay cuntaa xeebta. Cid waajibaadkaasi saaran yahay halkan kuma jirto. Sidaan idin soo sheegayna, xeerarka aan soo arkay wax walba xeerka laguma daro, laakiin shan jawaab xoojiya ayaa la raaciya. Shan jawaabkaasi meesha uu ka maqan yahay, oo maanta mas-uuliyadda cid loodaba fadhiisanaya ma jirto. Hadday dareeshanka tahay, hadday buuyadii dee tahay, hagaya leerka lahaa, hadday xataa even lighthouse-ka tahay, waa inaad uxul saaran tahay. Malaaymanka gacanta waxaa ku haysa DP World, ma garanayo dhowta siday u wada shaqayn doonaan. Waxa weeye faqrada saddexaad ee qodobka 82aad deega waxaa ku qoran hay-addu waxay u baahinaysaa baa laga dhigay halkaa dadweynaha una suuragelinaysaa inay helaan warbixinaha la baaray ee lagu sheegay faqrada koowaad maalinta uu hanti dhowraha guud xisaabta dhammaystiro ugu dambeyn 23-ka bisha Juun. Haddaynaan dhejisiin oo aynu u daba furo xitaa hanti dhowraha guud goormuu soo gelinayaa bay noqonaysa, ilaa dadweynaha xaq u leh inay arkaan hantidoodii sida ay wixii soo galay iyo wixii baxay iyo baaristii lagu sameeyey. Dabeedna time baan halkaa u samayn. Anigu waxaan aaminsanahay dekeduhu inay marka hore kala yeeshaan heerar kala duwan ama category standards inay kala yeeshaan. Xeerkan kuma jiraan standardska ay kala yeelayaan dekeduhu iyo shaqadooda ay shaqooyinkooda. Waxaan oran lahaa lagu soo daro xeerkan inay qaab dekedaha iyo standardskooda categoriskoodii ha lagu soo daro. Marka hore ayaan anigu odhan lahaa marka deked la aqoonsanayo iyana aqoonsiga dekedaha ama meel cusub deked loo aqoonsanayona iyana way ka maqanta. Waxaan iyana odhan lahaa ha lagu soo darayaduna habraaca ku dhawaaqista iyo aqoonsiga meel marka deked loo magacaabayo oo shuruudihii dekeddaasu ay ku iman lahayd
ayaa muhiim ah iyadoo ay jiraan hadaynu meel walba oo dhagax walba reer ka dhigto dikid oo deedde waa xaweeyaan waa wareer kale waxaan ugu wadaa sidii tuulooyinkii iyo degmooyinkii cusbaa kale marka waxaan aaminsanahay in la helo habraac dekedda marka la samaynayo iyo qaabkii iyo sida ku yimaysa ay marayso baahida meel aan wadaba lahayn baa hadda dhul aan wadooyinba lahayn baa ku jira dekeddu haddii aan meel ay waxgeysay ma jirin oo iyo intay isu jirayaan iyo dekedda yar dimensionkeeda iyo qaabka darajada waxa lagu qiimeyn karaa dekedda waxa ku xidhan kara hoos baaxad barxad waxay qaadi karto iyo dee muhiimadda ay halka u leedahay waana qodob dastuuri ah waxaa uu leeyahay dastuurku in lacag kasta oo la ururinayo lama ururin karo maaha mu oran kasta xataa lacagaha iskaa wuxuu qabsada iyo lacagii abaaraha in sanduuq loo sameeyay iska da cashuuri kastale oo lagu aasaaso sanduuq wey lacagaha xataa iskaa wuxuu qabsada samaynayo ayay ahayd marka qodobku uu ka weyn yahay custom isla markaa waxaan taageersanay xuseen axmed caydin in takaaliif kasta laga sida qofka sheegayo baarlamaanka hooseeyo golaha wakiiladu ayrsiyaan ayaan anigu ku soo dari lahaa wasalaamu calaykum barakaatu xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaani star tv hargeysa